maanta taariikhdu waxay ku astaysantahay sannad guuradii labaad ee markii la asaasay warbaahinta bilan meidia oo ah warbaahin ka faaloota arrimaha haweenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha bini aadamnimada afkaaro kala duwan oo laga soo uruuriyay bahda warbaahinta kadib ayaa dhidabada loo taagay warbaahinta bilan oo ay ka howlgalaan koox haween saxafiyiin ah oo tababaran kuwaas oo muddadaasi soo bandhigay sheekooyin mudmaan leh oo horey warbaahinta aan loogu soo gudgud waanu ku faraxsanaha maanta guusha la gaaray ee la xiriirta horumarka wixii loo baahnaa ee ahaa in maxay ahayd haweenka soomaaliyeed ay helaan fursad codkooda iyo aragtidooda lagu soo bandhigo sheekooyinku ugu saameynta badnaa ee kooxdan ay soo gudbisay waxaa ka mid ahaa hal abuurka sheekooyin ku saabsan caafimaadka waxbarashada deegaanka midab sakoorka tahriibka mudnaasiinta haweenka guulaha ka gaaray geediga nololeed saameynta siyaasadda dalka iyo haweenka roobabkii elliino ee dalka ka da-ay biland waxay aasaastay madal fagaara ka hadalahoo lagu soo bandhigo caqabadaha haweenka taasoo u suurto gelinaysa haween badan in ay codkooda gaarsiiyaan bulshada si loogu helo xal waara caqabadaha ay tabanayaan arintaasi oo sababtay in bilan lagu astieyo warbaahinta ugu mudan ee ka hadasha arimaha haweenka in laga shaqeeyo waxyaabo gaabis noqday oo la xiriira dhinaca dumarka oo ay ka mid yihiin arimaha aragtiyaha maaratey khaldan oo laga qabay dumarka laga qabay shaqadooda maskaxdooda fikirkooda kartidooda laga qabay yaa waxaaso dhan isbeddel maaratay ay ku sameeyeen biland media waxay sidoo kale warbaahinta caalamka kala shaqeysay sidii ay u soo gudbin lahayd xogo ku saabsan soomaaliyada xasiloon